maanta waa maalin weyn anigoo ah wasiirka dastuurka iyo cadaaladda maanta waa maalin weyn maalin taariikhi ah maanta waa maalinkii dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurkeena dalkeena 12 sano kadib ay si rasmi ah uga bilaabatay uu horyaalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaanu hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaanu hambalyeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed gaar ahaan waxaanu hambalyeynayaa baarlamaanka 12-aad ee federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhiiriday inuu dastuurka dabarka ka jaro si uu u guto waajibkiisa dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka oo ay ku guuleysan kari waayeen baarlamaanadii ka horreeyay. Waxaad la socotaan in dastuurkeena ku meelgaarka ah 2012-kii la dejiyey lix hogaamiye ay soo saxiixeen erge beelana ansixisay. Dastuurkan waxa uu inoo dhisay hay'ado dowladeed oo baarlamaanka ugu horreeyo ku meelgaarnimada ayuu dalka ka soo baxshay. Waxa aanu yeelanay dowlad sharci ah. Hay'adahaas ayuu dastuurku xil saaray dib u eegista iyo dhamaystirka qodobada dastuurka meelgaarka ah 182, 183-aad iyo 186-aad. Hay'adaha dastuurka waxa ka beddelkiisa u xil saaran waa 3 qaybood: kuwa hoggaaminta dalka iyo siyaasadda loo xil saaray ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda xukuumadda federaalka ah gaar ahaan wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hay'adaha shaqada iyo farsamada loo xil saaray oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhamaystirka ama hirgelinta dastuurka iyo hay'adda korjoogteynta loo xil saaray oo ah guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan la socodka dastuurka. Hay'adahani tan iyo 2012-kii way shaqeynayeen 99% shaqada dastuurka waxa ay soo gaarsiiyeen meeshii laga rabay. Hase ahaatee dhinaca 12 sano laga sugayay in dastuurka ka soo dhamaado waa xagga hoggaanka siyaasadda ama waxa la yiraahdo ka go'naanshaha siyaasadda. Waa halkaas halka isbeddelka uu ka yimid doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda bishii May 2022. Xukuumaddan markii ay kalsoonida baarlamaanka heshay hore ayay ka bilowday shaqada dhamaystirka dastuurka. Waxaan dhisnay guddiga madaxa bannaan oo uu markii ugu horreysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u dhamaystiran yihiin. Waxaan dadaal dheeraad ku bixinay inaan heshiis siyaasadeed oo heerka madaxda ka sameyno dhammaan qodobadii heshiiska u baahnaa, kuwaasoo ahaa inta dastuurku dib ugu dhacay. Waxaan xoogga saarnay wada shaqeynta guddiga madaxa bannaan, guddiga la socodka iyo wasaaradda dastuurka oo ah 3 hay'adood ay u xil saaran shaqada iyo hirgelinta dastuurka. Dadaalladaas, ka go'naantaas iyo mas-uuliyad gudashadaas waa tan maanta inay soo gaarsiisay heer dalkeennu uu ku jiro dood dastuuri ah, baarlamaankeennuna uu horyaallo wax ka beddelkii iyo dhamaystirkii dastuurka 12 sano soo qaatay. Dastuurkeenna ku meelgaarka ah 218 jeer ayuu ereyga baarlamaan ku soo arooray. Inta ugu badan howlaha qarankuna baarlamaanka ayay u noqdaan. Isaga ayaa u xil saaran inuu sharciyada dejiyo, isaga ayaa u xil saaran inuu dastuurka wax ka bedelo, isaga ayaa u xil saaran inuu dhamaystiro dastuurka. Soomaaliya waxay ka soo gudubtay xilligii shaqsiyaadka, waxay u soo gudubtay waagii hay'adaha sharciga ah iyo waagii dastuuriga. Dhamaystirka dastuurku waa mas-uuliyaddii aan ummadda Soomaaliyeed u qaadnay ee madaxweynaha lagu doortay. Waa mas-uuliyaddii aan baarlamaan ka soo qaadanay ee xukuumadda lagu ansixiyey.
ومسؤوليتي وزاردان لو دسي حدانا لبدا غدي لو سميي وادينتا سومااليد ماركله وايدين هامبلغينيا مسؤوليت وين ايانا انغا ودا سارن لما يصيرك الدستور كينا قبل قبدي وحان سيجارة وهم بليان يا مانتا مناسبة دا برلمان كفدرال كصوماليات هو ريالو دستور كينا.